kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba halkani waa raadiyo xurriyo codka shacabiga ogaadeenaya oo aad ka dhagaysanaysaan muujada gaaban ee 19 mitirban afrikada barina saacadda haatan waxaa ay garabka ku haysaa 5:00 galabnimo Radio Xurriyad waxa kale oo ka dhageysan kartaan telefoonka baraha internetka aan ku leenahay iyo YouTube-ka ciwaankiisu yahay www.youtube.com/user/radioxurriyad qodobada idaacaddeenna galabnimo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah bayaan cafis loogu fidinayo daba qoodhiga oo ka soo baxay xarunta dhexe ee Jowxo meesha horta aniga dhaawac bay keenay xabad bay u taalla waayaanada anigu dhufay waxaan la igu jiray aniga waxaanan shaqada qurcayn wareysiyo kala duwan oo aan idinka hayna qaxooti cusub oo soo gaaray xeryaha qaxootiga ee dhadhaab meesha waxna ma soo galo waxaan kala baxo baabuur meesha ma galo maxiisad horta waa saas oo kiiska fulkartii 1500 baa la siiyaa maxaad kala socotaa xayiraadda iyo cunaqabataynta lagu hayo ogaadeenya iyadana waraysi ayaanu idinka haynaa idaacaddeenna se aan ku furanno aayadihii qur-aanka kariimka ahaa ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين الله إنا قوان فئة وحا إنتا إنا قد ما ذي آياته قرآن كريم كاها وما لنو إسنين تدغضا بشاكون لبدا كن إيو ترنكا waxaa kaloo idiin haynaa warkii oo aad isna ku maqli doontaan dagaaladii ugu dambeeyey ee lagu naafiyey ciidamada gumaysiga Itoobiya dowladda Yemen oo qaxooti Itoobiyaana dib u celinaysa tacaddigii shacabka iyo qodobo kale soo saaraha barnaamijkeena galabnimo waa wariyaha Cabdiraxmaan Faarax aniga oo jaamac dheeraana waan idinla socodsiinaya marka hore se warkii caalamka iyo wariya Cabdiraxmaan Sheekh Faarax sidoo ku soo warramayo wariyahayaga noga soo warramay xarunta dhexe ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya ayaa waxa marba marka ka dambeysa xawri dheer si qadanaya dagaalka iyo durbaaxooyinka ciidanka wadaniga xoreynta ogaadeenya uu ku hayo midka cadawga gumaysatada ku nool dhiga shacabiga ay gumaysatay ogaadeenya waxaana dagaalada badan ee meelo kala duwan ogaadeenya ka dhacay ka mid ah 15-kii bishii shanaad sanadda 2010-ka fargudud oo gobolka qorax ay ka tirsan waxa uu ciidanka jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya ku gubay hal baabuur oo nooca uralka loo yaqaanay iyo ciidankii saarna oo lagu qiyaasay 4 askari 18-kii bishii shanaad sanadda 2010-ka derida oo gobolka noob ka tirsan waxaa lagu gubay hal baabuur oo uraala iyo askartii saarnayd oo aad u badnayd oo lagu qiyaasay in ay gaarigaasi tiro askar oo xadaafi saarnaayeen 23-kii bishii shanaad shiniil oo gobolka shabeelle ka tirsan waxaa ciidamada wadaniga xoreynta ogaadeenya ay ku dileen 3 askari oo ku gumaysiga Itoobiya 4 kalena oo ay kaga dhaawaceen dagaal halkaas iska hor yimaadeen 23-kii bishii shanaad dhagax madow oo gobolka Jeer ka tirsan goor habeenima ayaa ciidanka wadaniga xoreynta ogaadeenya waxa ay la beegsadeen dagaal mir ah halkaasi oo saldhigii ciidamada gumaysiga uu khasaare weyn ka soo gaaray 22-kii bishii shanaad dalaad oo gobolka qorax ay ka tirsan waxayna ciidanka wadaniga xoreynta ogaadeenya uu ku gubay hal baabuur oo nooca uralka loo yaqaana iyo askartii saarnayd oo iyaduna halkaasi ku basbeeshay 27-kii bishii shanaad duudgabiga faareyso oo shabeelle ka tirsan waxaa ciidamada weynaha lagaga dilay 4 askari halka dhaawac curayntaasi uu ka badan yahay 27-kii bishii shanaad inaga tagtay dalaalo oo gobolka qorax ay ka tirsan waxaa lagaga dilay ciidamada gumaysiga Itoobiya 5 askari waxaa kaloo lagaga dhaawacay 3 askari oo kale isla 27-kii bishii shanaad
فاريس oo gobolka shabeelle ka tirsan waxa uu ciidanka wadanka xurriinta ogaadeen ayaa halkaas markuu la beegsanay ciidamada gumeysiga uu leeyahay halkaas ku sugnaa waxayna soo gaarsiiyeen khasaare burbur iyo dhimasho isugu jira oo aan wali faahfaahintiisa helin 28kii isla bishaas shanaad isla فاريس waxa mar labaad uu ciidanka wadanka xurriinta ogaadeen ayaa halkaas markuu geystay ciidamadii joogay waxaana ku gaarsiiyeen khasaare la hadlay 28kii isla bishaas shanaad burqod oo ka tirsan gobolka jaran mir ayuu ciidanka wadaniga xurriinta ogaadeen waxa uu la baysaday saldhigga ciidamada cadawga halkaas ku leeyihiin waxaana halkaas ciidamada wadaniga xurriinta ogaadeen ay ku dilay 6 askari oo wayaana halka dhaawac uu 8 kale yahay 28kii bishaas shanaad qabri dahare wuxuu yiri ciidanka wadaniga xurriinta ogaadeen ayaa mir xoog leh ku qaaday saldhigga ciidamada gumeysiga halkaas ku leeyihiin waxaana soo gaaray halkaas burbur khasaare oo la hadlay 29kii bishaas shanaad faareys oo iyaduna gobolka shabeelle ka tirsan waxaa ciidamada cadawga halkaas laga dilay 2 askari waxaana laga dhaawacay 3 askari oo kale sida mar walba caadad ah khasaaraha iyo jabka askarta wayaanuhu ay kala soo kulmaan goobaha dagaalka waxay dib ugu argoostaan dadka rayidka oo ay kula kacaan falal aadanaha ka dhana waxaana ka mid ah dhacdooyinka ugu dambeeyay kuwaas la midka 4tii bishii shanaad dhuxun oo gobolka noob ka tirsan waxay ciidamada gumeysiga Itoobiya si naxariis darro ugu dileen dadka kale ah maxamuud faarax abdullahi dibil macalin carab ciid abdullahi macalin mahad waxay sidoo kale xarigi jidil wataalkaas u geysteen shukriya abdullahi kaahin 16kii isla bishaas shanaad gordobi oo gobolka jarar ka tirsan waxay ciidamada gumeysigu si naxariis darro ugu dileen rabiic god cabdi 14kii bishii shanaad sagaalka gobolka noob ka tirsan waxay ciidamada gumeysiga Itoobiya xarigi silicdil wato u geysteen dadka kale ah cibaado abdullahi cagdi fadme cabdi raage nimco cabdi nuur iyo sulay khasar haye 16kii bishii shanaad magaalada wardheer waxay ciidamada gumeysiga Itoobiya sidoo kale xarigi jidil wato u geysteen shukri cabdi mire 16kii bishii shanaad magaalada dhagaxbuur waxay ciidamada gumeysiga Itoobiya sidoo kale xarigi isnaas silicdil wato u geysteen dadka kale ah guray dheega abdullahi faisal muhammad qalbi maxamed cabdi badar raaxo mahad cabdi sabaad axmed faarax xamdi cabdullaahi cigaal nuurto maxamed nuur ayaan maxamed nuur cabdi axmed cismaan iyo ayaan cumar maxamed 28kii bishaas sanaad magaalada qabri dahare waxay sidoo kale ciidamada Itoobiya ku xidheen dadka kale ah anfa axmed sulub ridwaana cabdirashiid nuur khadr asad jidaal faarax siraad maxamed axmed cabdi digaale iyo cayni sayid cabdi 28kii bishii shanaad magaalada qabri dahare sidoo kale waxay ciidamada gumeysigu xadhig iyo jirdil ugu geysteen dadka faadma lambar aadan tamaan mawlid ruqya yuusuf khadiib ardo maxamed amare iyo khadiija sheekh axmed nuur 28kii bishii shanaad birqad oo gobolka jarar ka tirsan waxay ciidamada gumeysiga Itoobiya sidoo kale xadhig iyo jirdil ugu geysteen faadir cali siyaad 28kii bishii shanaad dhagaxbuur waxay sidoo kale ciidamada Itoobiya ku xidheen cabdi kamas sheekh ismaaciil 28kii bishii shanaad jaleel oo gobolka qorax ka tirsan waxay ciidamada Itoobiya xarig iyo jidil ugu geysteen axmed carba xabawar firdowsa maxamed cumar cabdifataax sheekh maxamed iyo aadan axmed nuur 9kii bishii lixaad magacato gobolka qorax ka tirsan waxay ciidamada Itoobiya ku iyana xarig iyo jidil ugu geysteen dad kale cabdiraaxo maxamed cabdi rashiid wali rashiid halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa radio xurriyo codka shacabiga ogaadeenaya askarta gumeysiga Itoobiya ayaa mar labaad sanadan gudaheedii si bareer ah ku diray gabadh Ingiriis oo asalkeedu Soomaaliya ah gabadhan ayaa waxay dhimatay kadib markii gaari nooc rakaabka qaada oo wasaarnay askari kuwa Itoobiya u shaqeeyay rasaas oo dadka qaaday dhacdan oo kamid ah falalka bareerka ee dadka ogaadeen ayaa lagu hayo ayaa waxa ay ka dhacday istabta dhanka bariga kaga aadan magaalada Jigjiga marxuumada oo bishii hore wadanka Ingiriis ah ka soo socdaashay ayaa lagu magacaabi jiray Muuna Cabdi Faarax oo dadeedu ay 22 sano jir ahayd bilka hore ayaa ahayd markay ciidamada wayaanuhu sidan oo kale u dileen Jason Reed oo u shaqeeyay shirkadda wayaanuhu u soo idmadeen inay ogaadeen heshiisada ugu qoddo taasi oo markii damaan xamaanteedii halkaas isaga u urursatay wakaaladda la yiraahdo Saba News oo ku hadasha afka wadanka Yemen ayaa waxay sheegtay 320 Itoobiyaan ay dib ugu cilinayso gacanta gumeysiga Itoobiya dadkan oo ay ka mid yihiin 19 dumar ayaa waxay hadda ku xidhan yihiin jeel ku yaalla meesha lagu magacaabo Taxis wasiirka amuraha gudaha ee wadanka Yemen ayaa wuxuu amar ku bixiyay in dadkan qaxootiga ah dib loogu gacan geliyo gumeysiga Itoobiya maraha markii ugu horeysay ee sidan oo kale qaxooti ka soo cararay macluusha iyo cadaadka kaliya Tiriya Zanawi ay dawladda Yemen dib ugu celiso isla gacanta gumeysiga arrimaha caynkana oo ay xukuumadda wayaanuhu ka dambeyso ayaa waxa la leeyahay dadkan waxay u badan yihiin askarta gumeysiga Itoobiya oo dalka isaga baxsatay isla markaasina ka taariibtay xeebaha dhanka bariga kaga yaala dalka Soomaaliya dadkan ayaa markii ay dib ugu noqdaan wadanka xukuumadda Itoobiya waxaa la saadaalinayaa in lagu sameyn doono kala shaandheyn iyo waliba ciqaab xoog marsiin doonaan ciidamada nabad sugidda ee gumeysiga Itoobiya inta hadaan kaga gudubno war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray geesiyada halgamayo
idinka ku argay.